Dowladda Kuuriya ayaa ciidamo cusub keeni doonta biyaha dalka ku yaala bariga qaaradda Afrika ee Soomaaliya. Cutubyadan cusub ayaa la keenayaa biyaha gacanka cadan ee u dhexeeya wadamada Yemen iyo Soomaaliya sida ay ku warantay wakaaladda wararka Kuuriya ee Yonhap. Ciidamadan ayaa ku biiraya cutub lagu magacaabo Jeonghae oo loogu talagalay la dagaalanka waxa loogu yeero burcad badeed ee biyaha Soomaaliya. Kuuriya waxay biyaha Soomaaliya ka hawlgelinaysaa 300 oo ka mid ah ciidamadeeda sida gaarka ah u tababaran. Waxay wataan mid ka mid ah maraakiibta Destroyerska loo yaqaano, iyagoo ka soo shiraacanaya magaalada dekedda leh kuna taala xeebaha koonfureed ee Kuuriya ee Busan. Wakaaladda wararka Kuuriya oo xiganaysa ciidanka badda ayaa ku warramaysa in ciidankan loogu talagalay ilaalinta maraakiibta dowladda Kuuriya ee ku safraya biyaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kale taageero siin doona maraakiibta shisheeye ee biyahan ku safraya. Ciidamada hore u sii joogay gacankan ayaa badbaadiyay in ka badan 22,000 oo markab 10 sano ee lasoo dhaafay, halka ay ka hortageen 22 weerar sida ay ciidanka badda Kuuriya sheegeen. Bisha Sebtembar ayay bilaabi doonaan hawlgalkooda oo muddo 6 bilood loo qoondeeyey. Tallaabadan xukuumadda Sool ayaa imanaysa xilli Maraykanku uu xulafadiisa ugu baaqay inay ku soo biiraan hawlgalka uu bilaabay ee ka dhanka ah dowladda Iiraan. Kuuriya waxay beeninaysaa in markabkeedu uu socdo dhanka marinka Hurmuz, waxayna ku adkaysanaysaa in markabka iyo ciidanka saaraniba ay ka hawlgali doonaan biyaha gacanka cadan. Marinka Hurmuz iyo gacanka cadan ayay maraakiibta dagaalku u kala shiraacdeen muddo 4 maalmood ah, iyadoo khubarada qaar ay saadaalinayaan suurtagalnimada in Kuuriya ay gacan siiso xulafadeeda Maraykanka. Khadar Haybasaab, TV. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.